mudane gudoomiye mudanayaal warbixinta aan dhegaysanay saaxiibada ay soo diyaariyeen runtii aad bay u qurux badnayd meelo fara badan oo muhiim ah oo loo baahnaa way taabteen oo dhaqaalaha dalka saameyn ku leh waxayna xuseen saddexda qitaac ama saddexda sector oo qaybaha soomaaliya la isdhihi karo maanta way ku tiirsan tahay guud ahaan nolosha hadday ahaan lahayd wax soo saarka beeraha xoolaha iyo kalluumaysiga oo intaba saddexda ugu muhiimsan tan afaraad waa mineraliska weli iyada lama hayo laakiin waqtigeeda ayaa iyadana haddii la gaaro iska ahaan doontaa ilaahay ha soo fududeeyo mudane gudoomiye inkastoo warbixinta sidii ayaga ay yidhaahdeenba oo ay tahay mid aad iyo aad u maaragtay tafatiran laakiin maahmaah afgooye laga yaqaana ayaa waxay leedahay doofay la runma nagadaw masiro hadalka macaanka badan sidiisaba runma noqdo waxyaabaha inta badi ee la yidhaahdo markii soomaaliya dhibaatadeeda iyo waxa horumarinteeda loo baahan yahay waxaa la soo qaataa in saddexdaasi muhiimka ah inay ku habboonaan lahayd inay soomaaliya iyada ay hodan ay ka tahay in wax laga qabto laakiin waxaa moodaa saddexda ugu dhiban ee dadka ama deegaamada ama even gobollada la isdhihi kara soomaaliya ama xoolahay hodan ku yihiin ama beerahay hodan ku yihiin ama kalluumaysigay hodan ku yihiin kuwa dadka ku nooli ugu gaajada badan ugu dhibaatada badan ee ayaga haysata duruufaha ugu adag ee soomaaliya markii laga hadlayo faqriga jahliga iyo guud ahaan waxa horumar la'aanta ee soomaaliya haddiiba cid ma aragtay si gooni ah ama si guud ah hala diraasay la yidhahdo ay u taabanayso mudane gudoomiye waxaanan shaki ku jirin in wax soo saarka beeraha oo aan maanta haddii dhinacaasi la aado oo aniga dadka badi beeraha xaggooda wax ka dhihi karo si baratika ahaan ahaan gobol shabeellaha hoose la yidhahdo ayaan ka soo jeedaa gobol soomaaliyeed ee maanta ka mid ah gobollada koonfur galbeed ee maamulka la ysku yidhaahdo ee hodantinimadiisa marka laga soo bilaabo webiyadan ama juba ama shabeelle ee dhulbeereedka iyo daaqsiinka iyo intaba isku haystaan haddii xataa la yidhaahdo ma aragtay ay xeeb xataa haddii la yidhaahdo nolosha ka jirta soomaaliya waa meelihii ugu hodansanaa oo haddana ugu dhibaato badnaa dadkoodana ay yihiin kuwa ugu ildaran ee daadsan meelaha laga akhristo dadka ee soomaaliyeed ee loo nisbeeya in ayaga ay haysato dhibaato dhaqan dhaqaale ama inta badan ee magacyadoodane ee hadalhaynta ay ku badan tahay ama abaaraha ha la sheego ama fatahaadda ha la sheego ama mashaariicda waddanka ee lagu siiyo taakulaynta faraha badan ama heer caalami ha noqoto ama miisaaniyadda dowladda ee horumarinta mashaariicda loogu talagalay mana helaan mana arkaan mana loo uriyo xataa dadka sida dhabta ah ama xoolaha ama beeraha ama kalluumaysiga ayaga ay ka yacni noloshooda ayaga ay gacanta maanta ayaga gacanta ku haya kullama marka soomaaliya ee mar weliba iyada ay iska jirto nidaamkan dabaqiga ah ee hadda ee aan aragno dabaqad sare iyo dabaqad hoose magartay dabaqad cirka maraysa oo wax kasta iyada ay u fududahay oo dhaqaalihii waddankao dhan iyada ixtikaar ku haysa wax allaale wixii lagu horumarin lahaa ee dalka ama mashaariic beereed ama mashaariic xoolo wax lagu qaban lahaa ama mashaariic baddaasi dadka soomaaliyeed ee mudan wax loogu qaban lahaa waxay ku dhacaysaa gacanta dad ayaga aanan dalka iyo dadka intaba
waxa ayaga ay kaga maartay ay turayaan aanan jirin inta badan ganacsata haddana ay u soo baxday oo xoogeeda hadda tan jirto ay tahay ganacsatada loo yaqaan tujaarul xarb waxaana shaki ku jirin in maanta ganacsiga Soomaaliya ay gacanta ku hayaan dad aanan u naxaynin xoolaha dadka masaakiinta ah waxaa laga soo siisanayaa sicir aanan u dhigmin waxa ayaga xoolahooda u baahan inay ricaaya ay u noqdaan ama ay ku maareeyaan noloshooda beeraha wixii ka soo baxo waxaa laga siiyaa suuq ahaan iyaga oo maamulaya sicir ayaga ay u gooyaan ayagaana dibadaha u dhoofiya lacagada ka sameeya dabaqada sare ee xoolaha ee maanta ayay ku taajirayna yihiin dhiigmeerabnimada dadka ee saboolka ah ee haddana ayaga ama xoolihii gacanta ku haya ama beerihii gacanta ku haya ama baddiisa wax weliba kalluunka dul taagan ee haddana waxba aanan ka faa'iidayn inay u shaqeeyaan dabaqadaasi sare ee ayaga iskugu tagtay ee dhaqaalaha waddanka gacanta ku haya marka haddii aanan dowladda si dhab ah dadka iyada loo baahan yahay inay wax u qabato oo aanan warshado yaryar oo dadka dhaqaalahooda lagu dhiso aanan samaynin haddii aanan wixii ayaga ay soo saarayeen aanan suuq loo samaynin oo dhaqaalahooda oo dhisaya haddaynan la siinaynin horumarin wixii ayaga aqoontooda sare u qaadi lahayd oo aanan tadriibaad ama siminaaro wax mashaariic oo ayaga dadkaasi noloshooda kor loogu qaadaya aanan lahaynin sidee waddankan uu faqriga uga baxayaa ay yashtaki alfaqr ghadina wa raihuna uu yiri xaafid ibraahim ma waxaa annaga nagu eedaynaya faqiriin inaan nahay kuwa subaxdiina baxa habeenkiina soo hoyda wanaxnu namshii calaa ardin min aldahabi annagoo dhul dahab a ku dul socono miyaa kan subaxdii naga kallahaa iyo kan habeenkiinoo soo hoyda haddana nagu tilmaamaya inay faqri aan nahay ilaahay faqri nagama dhigin laakiin faqri la abuurayo ma baxdo sababtoo ah kii xoolaha haystay miskiinkii nolol adag uu ku nool yahay looma maqna inuu horumaro oo dhaqaale u yeesho hooladhii marka adiga aad tagtid ninkii 10 saacad haysto waa gani ninkii 2 hektar beer haysto waa gani ninkii beeraha oo iska dhaafe baddaas intuu galo 2 tan oo malaay u heli karo waa gani maxaa soomaaliya nin maanta haysta 10 hektar oo haddana gaajaysanad arkaysaa nin 500 oo xoolo ama lo ama ari ama geel haysta oo haddana yaaban baad arkaysaa oo wuxuu dharka iskaga duula marka faqri la abuurayo suuf ku dheeraanaya gobollada soomaaliyeed meel aanan hodan ahayn ma jiro laakiin siyaasadda ayaa khariban siyaasadda horumarinta ayaa khariban haddii aanan la helin wixii ummadda lagu horumarin lahaa siyaasad wanaagsan oo dhaqaalaha ee waddanka yaallo lagu maamulo corruptionka la sheegay waxaa ka daran corruptionka horumarinta mashaariicdii ummadda wax loogu horumarin lahaa dadan waxba ummadda u qabanayna lasoo siinayaa floodina wax looga qabanaa leeyahay dad baa qandaraas lagu soo siinaya waxay qabanayaan male marka waxa waaye haddii jaamacado iyo macaahidyo xataa meelihii ay ku habboon yihiin haddii maanta ama baay bakool shabeellaha hoose jaamacadaha beeraha laga dhiso haddii hiiraan oo kale la geeyo macaahida jaamacadaha beeraha meel walba dalka soomaaliyeed ilaa boorame meel walba gey meel walba waxbay ku habboon tahay ee dalka horumarin ay u noqon lahayd laakiin tawaasun ma leh wax isu dheelitiran ma leh marka waxa waaye khubaradna waa iskugu tageen baa laleeyahay meeshaan aniga khubaradan ma garanayo dalkan haddaana dhibaatada jirto xaqiiqatan sida ay tahay aanan loo maarayn wax weliba waxay ahaanayaan jigjig meeshaada joog marka badana gudoomiye waa mahadsan yihiin walaalaheena saaxiibadeena wax ay soo diyaariyeen laakiin sidee baan ficil ugu bedeli karnaa una heli karnaa siyaasad nadiif ah oo lagu horumarin karo dalkan canab bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka
adigoo aan wadan mastercardkaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa mastercardkaaga IBS sida inaad bedelan karto limitkaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu qalmo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, degsiimaya ammaano. Ku xirnow IBS Bank.